وحدة الديمقراطية في وجه الرئيسي بلانغر وفي واحد هي دولة دولة دي ما بقول قبل ده وجه الرئيسي وخويا دي بالأورنجري فدرال كمان ترى واحد نقطة أبيه الديمقراطية وحنا في ذي بكر العي هذه هذا وحنا صدوا نادور شوي إنك جود أكد عي بدلان صدق دقمة با سن ما ذبوا دعان رجينا يا سومالي دمانتد إني أقوده نظام كاس دورشو وأه قفل بوعدك قدك سيء ورسو بحانين قدك متري لها صدن دقمو كترسن بنتران أيا لغا قبطي دورشاد قفي عد أو ددكو أي كسو دوران أيين ددكي مامنو لها دقمو ينكو دا كواس أو دمانتو تسيهر دعا اللوشا عيي نتيجو ينكي أي كالهلان ورخرادة ترتم أيي بلوشاد كودقان دقمو دا بوصاسي حرمتو قبل كبري أو الله اللي اس بي سي ayaa ka warameedreen kooda ku aadan doorashadii soo dhamaatay ee 30 degmo ee Puntland laga qabtay adna u faraxsanahay doorashada ka dhacday gudahaan deegaanka Puntland ee dhamaan waxaan maleynayaa Soomaaliya guushay gaadhay gar ahaan reer Puntland waxay doorashada sugayay muddo badan lagu taamayay mahadeed Ilaahay ka soo xis kale madaxweyne Sii Cabdullaahi Dani oo heegaliyay himilada shacabka reer Puntland waxaan maleynayaa dhamaan xisbiyada kullan ka qayb galay doorashada waxaan rajaynayaa Soomaaliya dhamaanteed inay u guddo nidaamkaas doorasho oo ah qofal bawcodka dadku si ula soo baxaanin dadka matali laha waxaan aad dimuqraadiyad si ugu horeysay ee Puntland waqtii waxay ahayd dawladdi maamul goboladda ugu horeysay oo hooyadii baa Orangery federaalka maanta waxa noqotay aabihi dimuqraadiyad عالم كبقول لح بقول يلا بيه طبعا كعلي عدود أفكر دونا باكو هلا رح كوه هلا يعني رح كوه هلا يعني بدلاً رح كوه هلا يعني إنه كو كه كوه هلا يعني إن دولة فدرال كنا يدور شلا وديار جرودو اللي من الحين ولا جسرني وقمن يسوي بدلاً لكن إلى هاي مقبل ما نقبل وعيش قبل مجراني ست وصا ضدك وغايب قلي دور الشو حياة تاريخية ورنتي عن هروي ودي عن سومالية gaar ahaan Puntland ee doorasho waxa dadku runtii aad u daneenayaan runtii aadna lagu kulsoonaa loona soo dhaweeyay ee waxa ay doorasho runtii xor oo xalaal ah ee sidii la rabay bayna ku dhacday shacabka si fiican bay u soo dhaweeyeen ee sidii ay rabeen runtii waxaan filayaa inay noqotay ee waxaan isleeyahay waa markii ugu horeysay Puntland ka dhacdo waxaan rajaynayaa doorashada tan inay runtii gaari doonto in baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu doorto aadi aad waxaan soo dhaweeyay inaad doorashooyinkii guud ee ka dhacay Puntland 30 degmo ba si nabad ah uga dhaceen aadi aad ba guudahan soo dhaweeyay insha Allah ee tan boosaasana waa soo dhaweeyayna anagu hadaan ka midna urka naafada ee gobolka Bari ee degmooyin iyo gobol iyo degmooyin kulli waa iska codaynay aadi aadna waa u soo dhaweeyayna doorashadaasi nabad ku dhacday bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed ee jooga boosaaso niyo horta runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday guud ahaan Puntland 30 degmo sidoo kale waxaan aad u aamanayaa dawladdi hirgelisay oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani waa doorashadii ugu horeysay oo aan codeeyo aan codkayga soo dhiibto aad baan ugu faraxsanahay farti wali way calaamadsan tahay waana markii ugu horeysay oo aan codkayga santuuq ku rido waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha soo socda aan dooran doono anigu insha Allah Puntland waligaa ma arkin doorasho sidan oo kale ah intii aan nolosha ku noolaa waa markii koowaad oo doorasho sidan oo kale aan codeeyo waxaan rajaynayaa ummada reeb boosood iyo ummada Puntland waxaan u rajaynayaa guul magacaygu waa Dr. Cabdishakuur Sheekh Haajir Cabdulle duco waalid ku magac dheer waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland waxaan 12 sano u dambeeyay ku noolahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan maanta idin soo booqday inaan bogaadiyo kana hadlo aan wax ka dhaho doorashada taariikhiga qiimaha badan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu qabtay runtii doorashadaas oo runtii Puntland u horseedaysa iyadoo markii hore ahayd hooyada federaalka in ay maanta noqoto hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya waxay kale u horseedaysa sumcad iyo karaamo waxay kale u horseedaysa
إن مامل قبليدة ذا كلا إيشمتا أما اللي حدا أبدا يدولة دا حبا أي كود ديدان عشرنا أي كبرتان عبدالغاني بوساس بي سي بوساسو.